بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن كسو جرني كتاب كي أصول الإيمان شيخ محمد عبد الله بسكلها نو قال ما يسنين شرحي شيخ صالح من عبد العزيز بن محمد إبراهيم على الشيخ ودرس قيل لبات كاني شيخ حلي باب معرفة الله عز وجل والإيمان به كان وحو باب يهي الله والله قوان صدو إيو إلا الرمائيو. حديث كالكوات عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة وحيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك قال له وحيري قال الله تبارك وتعالى قال له وحيري وحديث قدسي مركة أنا أغنى الشركاء عن الشركي أنا وحان أهاي شركة ذا ميتكو ذا كدي اقتومي أك شركي وإن وحليلة وذا جيوه ما أقولي من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه قفكي عمل سمعية أو دور الكرئلة وذا جيه وان كتغا استغا ايو وحاسو الى وداجي وحبا كما دافو بلوالو عذابا وكو عذاب متاع رواه مسلم مسلم بحديث كاوري شارحو حولي شيخو حماشن كشيغي احاديث مدول باقو نقونا ايو قيب كميدا قيبه ايمانك سيو نوغو برارجي اصوش ايمانك وانك حديث كابو هريرو الشيغي فوايد بانا كنجرتو لغا قادنا ايا فايدا كو ادوا محي توحيد الربوبية حقيا لغا فهمي مركا حديث كاس قيبت كميدة توحيد الربوبية اللي فهمي وقيبته وهذا الكي اللي هو يري اللي هو حديث قدسية أنا أغنى الشركاء يعني الشرك أنت وحو ذاكته أنا أقول ديقتونام بضان وح للو ذاجي إنك ديقتون هذا وأنك كافتون تاسمركم حي كتمت وحي كتمت ربي النمدة ألا إني تاميد لما يسيران أو ربي النمدة لك لي هاي سيادرتت يماركتي كديقتون يا الشركي إن وحلا لو ذا جي ألا وباطل ما حي لا سقون با وحبورة وحملكية سق تصرفه وتصرف كإسكالة هي ما ملكه دول كرنا وحكم لها ربوبية داس يا ربنا ما داس فإذا لبعض حديث قدس قال لك قادنا يا وحيته وتوحيد الألوهية يا كجرة وحنا لك قادنا يا ما شاء الله ويري من عمل عملا أشرك فيه معي غيري لو حديث قدس موقته من عمل عملا أشرك فيه معي غيري قفك عمل سمعية أو عملك قديسة دولك إلى وذاجية وحمرك ماشى كعت إن تكون مرك أي وحوذا وذاجان وعمل وكده حيايو أما أي مثلا الدوم مثل اللي يهين ودونك مشترك يا هاي أما قف شقالة وكده حيا أوجرو كي مرك شرفت لها إيه سرية أما ما رته هذنك أها wuxuu doonayaa oo ku dadaalayaa sidii uu ula keelin noqon lahaa kaas maaragtay ama doonka ah ama shaqaalaha. Laakiin qofkii hodantinimadiisu ay yar tahay ama faqiir ba ah wuxuu iska ogolaanayaa inuu wax un ka helo, yacni wadaaga ma diidana maadaama uu iska faqiir yahay. Allana wuxuu ku tilmaaman yahay hodantinimo taam ah oo daysan oo wax naqsi soo geli kara aanay jirin sinaba. Sidaa darteed Alla ma aqbalo in qofku uu Alla iyo dulal kale isla caabudo. Raadkii marka ka dhalanayay magaca Alle ah Alghani inuu hodan yahay Alle, muxuu yahay raadkaasi? Waa in Alla aanu qofna ka aqbalaynin wax aan ahayn ikhlaas, in cibaadada Alla loo saafiyeelo. Alla aqbali maayo camal qofku uu dulal kale Alla la wadaajinayo. Sidoo kale shirkigii wax loo ogol yahay maaha, sababtu waa maxay? Alla isaga maalikul mulki ah, mulkigu dhan Alla isaga hanta, awoodo dhanna Alla isaga iskale, waana rabbigii la atiicay oo mulkigaas isaga lagu atiicay. Alla isagoo ka hadlaya shirkiga inuu baatil yahay, Alla isagoo ka hadlaya shirkigu inuu baatil yahay wuxuu yiri suuratul muminuun, ma ittakhadha Allahu min walad, Alla ma aanu yeelanin ilmo, ma yeelanin wax walad, Alla ma yeelanin mana banaan in loo nisbeeyo ilaa la wadiqtoon yahay hodan buu ka yahay. Wamaa kaana macahu min ilaah, macbuudin la caabudo mudan oo Alla la jiraana ma jiro. Waa baatil macbuudyada ay wataan duulalka Alla waxaanahay caabudahay. Haddii saas ay jiri lahayd
oo mid cibaado mudan oo alle la jira uu jiri lahaa, la dhahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, macbuud kastaahi wixii uu abuuray yuu la tegi lahaa, waa la iskhilaafi lahaa, walaa calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkoodna qaarka kale ka saramari lahaayeen oo ay ka adkaan lahaayeen. Marka adduunku waa fasaadi lahaa waay macnuhu. Alla sidoo kale wuxuu yidhi, low kaana fiihima aalihatun, haddii ay yacni samada iyo ardada jiri lahaayeen kuwa la caabudo cibaado mudan, marka cibaado mudan yihiinna waa marka ay iyagu wax hantaan oo ay rabbiyaal yihiin oo iyagu wax abuureen oo ay wax arsuqaan oo maamul madax bannaan ay leeyihiin oo maamulkoodu yahay mid madax bannaan, ay macnaha wax maamulayaan, yay maaragta mudnaan karaan cibaado sowma. Haddii marka wax saasoo kale ay jiraan, samadii iyo ardadii waa fasaadi lahaayeen. Haddana ma aanay fasaadin, waxaa meesha ka cad inaanay jirin kuwa maaragta maamulka la gooni ah oo tadbiir mustaqila leh oo rububiya leh ma jiraan, ee wixii alle ka soo haray alla un bay u khuducaan oo makhluuqaadkiisa ay yihiin. Haddii marka ku cibaado mudan uu jiri lahaay oo alle la jira, samaawaadka ardaduba waa fasaadi lahaayeen. Oo waxaa ka laasimaya mudnaanshada cibaadada la mudan yahay in maaragta kaas la caabudayaa uu mulkiga wax ku leeyahay, waxaana ka dhalanaya ahaanshada uu ahaaday mid mudan cibaadada in rabbinimo uu leeyahay. Marka rabbinimadiina wax mumtanica waay oo wax suurtagala ma ah. Xataa mushrikiintu warkaa hadda kuma hadlaan kuwa alle duulan ahayn caabudaya, saas ma laha, ma lahan maaragta cibaadada iyo waxay u muteen inay maamul mustaqilo madax bannaan ay leeyihiin oo awooddoodu ay tahay awood dhammaystiran iyo waxaasoo dhan ma laha. Ee waa kuu dhihi jiray labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, waxay dhihi jireen markay soo xajinayaan, ku ajiibnay allo oo ku ajiibnay, adigana wax cibaadada kula wadaagama jiraan ilaa mid moogii adugu aad leedahay oo aad adugu haanato isagaya wax uu leeyahaba. Marka mustaqil uma aaminsana soo ma jeedid. Sida kale aayadihii qur-aanka alla wuxuu ku sheegaba, walain saaltahum man khalaqahum la yaquuluna allah, haddii aad weydiiso yaa iyaga abuuray, waxay leeyihiin allah ayaana abuuray. Aayado fara badan oo noocaas oo kale soo arooray. Haddii la yidhaahdo qul man yarzuqukum min assamaai walardi aman yamliku assamaca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun. Qul, waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum min assamaai waalardi, yaa idinka arsuqa samada iyo dhulka oo samada roob ka soo dejiya, dhulkana waxaan kaga soo bixiya, aman yamliku samaca walabsaara, yaa sahanta samciga iyo aragyada oo idin siiya idinka samciga iyo basarka, waxaad wax ku maqashaan iyo waxaad wax ku aragtaan, yaase ka soo bixiya, waman yukhriju alxaya min almayiti, kii noolaa ayaa ka soo bixiya wax dhintay oo nutfadiiya waxaa laga abuuray binaadanka nool aad aragtaan, wayukhriju almayita min alxay, kii dhintana ayaa ka soo saara wax nool, waman yudabbiru alamra, yaa arrinkii maamula, fasayaquuluuna allah, waxay leeyihiin allah yaa waxaasoo dhan qabta bay leeyihiin. Faqul, waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, ma waadan ciqaabta laka baqaynina shirkigan iyo wadaajintan cibaadadiisa aad wax kale la wadaajinaysaan, miyaada ka yaabaynina in laydinku ciqaabo, miyaadan ka baqaynina. Haddii la fara badan marka waxaa jirta ku tusinaysa in shirkigii uu yahay baatil sababtoo ah rabbinimada allah keliyaa iska leh. Haddii la yidhaha marka duulal kala mudan cibaado, macnaheedu waa maxay? Boqortooyadii wax ku leeyihiin, mulkigii wax ku leeyihiin, waaba isagoo qofkaas yiri oo kale, mulkigii wax ku leeyihiin, rabbinimadii wax ku leeyihin, isagoo yiri oo kale lamid. Marka waxaa meesha ka baxay inuu jiro mid mudan cibaado, cibaado allah keliyaa mudan, maadaama isagu uu dadkii abuuray oo arsuqo oo maamulo oo uu ku tasarufo. Marka man camila camalan, marka alla uu leeyahay qofkii camal sameeya, acmaashii dhan baa soo gelaysa ee uu shirkiga ku sameeyey, ama acmaashaas ha noqoto tii jawaarixda oo jirka caadiga laga qabanayo, ama tii qalbiga laga qabanayo ha noqoto, ama xoolo la bixinayo ha noqotee. Haddii marka camalkii qalbiga ahaa duul kale alla lala wadaajiyo, camalkaasi waa u buraa, ille wax kale meesha lasoo gelisho aan la ahayne. Acmaasha badankana waa sidoo kale salaadii soonkii oo kale. Haddii allah aan loola jeedin ama la isku daro allahna loola jeedo duulalkana loola jeedo yacnii laga dhigo niyadii mid mushtarak ah oo laisla leeyahay, alla dan ka male marka waxaas faruu ka qaadaa, ma rabo alle cibaadadaasna cibaadada baatil ay noqotaa. Sidoo kale qofkii cibaadaadkii maaliga ee xagga xoolihii lala baxayo kale, sadaqadii oo kale, ama xoolo iyo camalkii jirkaba ku dhex jireen sida xajkii oo kale yaa soo gelaya. Marka man camila camalan, dhammaan acmaasha dhan baa soo gelaysa. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa in allah
duulaan ahayn in camal loo sameeyo uu qayba yahay. Mararka qaar wuxuu noqdaa istustus baraxla oo dadku inay ku arkaan uunbaad doonaysaa, oo dan adduunye uunbaad leedahay. Mararka qaarkoodna allahna waa loola jeedaa, istustusna waa ku jiraa, waxbaa la isku daray. Haddii asalkii marka maaragtay isku daridu uu galo, nusuusta saxda ahi waxay sheegaysaa in camalkaasi uu baatil yahay oo u buraayo. Haddii ay tahay se qofkiisa uu camal falaayo, salaadi dukanaaya ama qur-aan akhrinaaya, inuu mar wuxuun ku soo dhacaan oo kadibna uu naftiisa la dagaalamo iyo shaydaanki oo uu iska celiyo, taasi marka waxba ka dhibi mayso, taasi layskuma khilaafsan marka inaan waxba ka dhibayn. Waxba igu soo dhacay oo camalkay waa buray dhihi maysid, marba haddaad la dagaalamayso oo aad naftaada ka celinayso in waxaas maarata ay kusii socdaan, wax dhiba ma laha. Laakiin haddii wixii kugu soo dhacay aad sii wadwado oo aad nafti ugu sii sheeg sheekayso, camalkii ma burayaa, mase dhib ma lah ee waxaa la fiirinayaa asalkii niyadiisa iyo sida xaalku markii hore uu ahaa. Culimmadu taasoo isku khilaafsan yihiin. Marka Imaam Axmed iyo Tabari khilaafkaas bay sheegeen, waxayna rajaxeen in camalku aanu asal ahaan buraynin, ee niyadiisii koowaad lagu abaalmarinayo. Xasan Basriyana waa laga wariyey. Marka qofkii marka ugu horreysaba cibaadada Allah duulan ahayn ula jeeda oo duulan Allah ahayn u dukanaya, markii salaadii faradka laga baxay buu sunna dukanayaa, sunnadaasna Allah dartiis ulama jeedo, laakiin wuxuu rabaa inay arkaan dadkii inuu dukanayo sunna, kaasi marka waa qof dambaabay, wax ajirana male, salaadiisuna waa baatil. Ama jihaadkiibuu wuxuu u galay Allah waxaan ahayn, ama sadaquu la baxay qasad kalena ma leh in dadku ay arkaan moogiye, ama qur-aankiibuu akhrinayaa allana ulama jeedo, ee wuxuu ula jeedaa dadkii inay maqlaano ay arkaan, camalkaas marka waxba kama jiraan, asalkiibuu marka ka kharriban yahay. Xaaladda labaad marka waa maxay? In asalka camalka uu allah ula jeedo qofku, kadibna cibaadadii uu bilaabo isagoo allah ula jeeda oo ajir ka doonaya alle, duul kalena maskaxdiisa aanay ku soo dhacaynin marka hore, kuma jirinba. Laakiin intuu camalkii ku dhex jiray yaa istususkii soo galay oo wax ku soo dhaceen. qof baa dukanayay, caadadiisuna waxay ahayd inaanu qur-aan akhriska aanu dheeraynin, yani faatixada markuu yani dhammeeyo kadib qur-aanka ka dambeeya inaanu dheerayn, yaa caadadiisu ahaan jirtay. Markaasuu dheereeyey si uu dadkii u moodsiiyo in caadadiisu ay tahay inuu qur-aanka dheereeyo, ama waa uu rukuuxay markii subxaanallah iyo u lahaa iyuu wuxuu soo xasuustay dadkii dhinacyada fadhiyay, markaasuu rukuucdii dheereeyey, ama sujuuddii buu dheereeyey, ama qunuud buu marka dadkii u sameynayay oo ku dujinayay, markaasuu qunuudkii dheereeyey, ama ducooyin buu la yimid dadka uu tala galay oo uu isleeyahay ha kugu jeclaadaan iyo ha kugu ammaanaan iyo wax noocaas oo kale. Marka qofkii ma waxaa la leeyahay camalkiisa asal ahaan buu buray, mase waxaa la leeyahay kii uu dadka isku tustusay uun baa buraaya? Sheikha Shaarix camalku wuxuu leeyahay sida saxda ah waa maxay? Waa in camalkii uu dadka isku tustusay keliya uu buraayo, oo ziyaadadii iyo wixii uu ku daray dheeraynta u dheereeyey, dheeraintaas uun buu ku dambaabayaa, ilaa qaybta shirkii buu ku sameeyey. Marka camalkii waa qaybsamaya, marka isagu rukuucdii iyo sujuuddii buu dheereeyey, dheeraintaas iyo waxaas uu ku daray waa baatil ah. xaaladda saddexaad marka, istususkii baa marka qofkii ku soo darriyey oo salaaddii uu dukanayay ama cibaadadii kale uu ku jiray ama jihaadkiisii isagoo wata, yaa istususkii ku soo dhacay? markaasuu iska difaacay oo uu naftiisii la jihaaday, markaasoo shaydaanku u yimaado oo uu doono inuu milicsado dadkii iyo araggoodii iyo maqalkoodii, wuu iska difaacaa, alla ayuu ka magangalaa shaydaankii, cibaadadiisina waa wataa. qofkaas wuxuu leeyahay xukunkii qofkii naftiisa la jihaadaayey, xukunkii qofkii naftiisa la jihaadaayey ayuu leeyahay. dadkii mukhlisiinta ah xukunkoodii yuu leeyahay, waa nin dadka istususa lama laha, wixii ku soo dhacay siima aanu wadin. marka waa dhagartii shaydaanka, waana iska difaacay, waa la jihaaday. xaaladda afaraadna waa maxay? ee Ibn Rajab uu ka hadlay, ee uu sheegay in khilaaf uu ku jiro, Imaam Axmed iyo Ibn Jariir ay sheegeen khilaaf inuu ku jiro, cibaadadii buu qofkii galay, markuu cibaadadii galay kadib yaa isla markiiba istususkii ku soo dhacay, cibaadadiisu iska watay ilaa uu ka dhammaystay. marka camalkiisii dhammaan ma wada burburayaa, mase niyadiisii hore yaa loo qabanayaa lagu abaalmarinayaa? khilaaf baa ku jiru leeyahay. shaarix marka wuxuu leeyahay sida saxda ah waxay tahay in alla uu caadil yahay oo qofka camalkiisii aanu ka luminin, niyaduna waa camal wanaagsan, qofkii khayr niyaystaa abaalkiisuu hela, waxaana bura camalkii istususku uu galay. marka niyadiisii wanaagsanayd ee horraysay yuu ajir ku mutaa, camalkiise waa uu ka buraa, istususkina waa uu ku dambaabaa. marka waa in arrinkii la kala dhigdhigaa buu leeyahay.
imrajo markuu wixii kala dhigay wuxuu sheegay in istustuska baraxala aanay ka suurtoobin sida caadada ah ilaa qof maaragtay aan muslim lahayn moogiya oo salaaddii faradka ahayd iyo soonkii faradka ahaa inuu qofku istustus keliya u sameeyo oo niya oo alla xaggiisaba aanay jirin, taas wax muslimka sida caadada lagu yaqaano maa. Marka qofkii muminka ahaa salaadii wuxuu ugu dadaalayaa allah dartiis oo mar walbu dukanaya, laakiin munaafiqu waa midka dukada marka uu dadka la joogo, laakiin hadduu keligiis noqdo salaadii ka taga marka dadka unbuu dukaday, wuxuu soomaa uun markuu dadka la joogo, laakiin hadduu keligiis noqdo maaragtay alla kama cabsado, ilaa niyadiisabaa kharibanbe soonkiisii marka waa u fasaadiyaa. Laakiin sadaqadii iyo xajkii iyo jihaadkii waa acmaal istususka baraxala u geli karo, yacni salaadii soonkii oo kale maaha, waa ka duwan yihiin. Marka sadaqadu markii u horreysa qofku uu la baxaayay bilowgii hore ilaa uu maalinaha ka dhammaystiro sadaqad bixinteedii, waa dhici kartaa inuu istusus ula niyoodo, xajkina sidoo kale, jihaadkina sidoo kale, oo markii uu waxan bilaabayaba xajku bilaabay jihaadki bilaabayaba istusus bay, taas marka waa suurtagal, sababtu waa camal muuqda oo qayb kamidu isaga kamidu maaha wax qarsoon maaha, laakiin salaada iyo soonku maaragtay ama wada qarsooyin ama qayb baa qarsoon. Marka ibnu rajab saas buu ula jeedaa buu leeyahay. Meeshan marka alla uu yidhi qofkii camal sameeya ee duul kale ila wadaajiya waan ka tagaa isagay shirkigiis, waan ka tagaa, marka damiirkaas waxa uu noqonayaa carabi ahaan taragtu xaggee u noqonayaa, mucaamalkii wuu noqonayaa wax la sameynayay, mase qofkii wax sameynayay yuu alla ka tagaa? Jawaabtu waxay tahay sida raajixahay, waa in laga wado qofkii camalka sameynayay aan ka tagaaba alla uu leeyahay, asaga iyo shirkigii uu sameynayay. Taasi marka waxay kuu faa'iidaynaysaa ka digtoonaasho laga digtoonaado iyo goodi loo goodinaayo qofkii sidaas sameeya oo cibaadada duul kale wax ka wadaajiya, sababtoo alla qofkaas waa uu farahu ka qaada, waa ka tagaa. marka waa axaadiisi goodiga yuu ka mid yahay xadiidkaani oo loo goodinayo qofka waxaa sameeya. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa in maqaamku hadda aanu ahayn maqaam maaragtay camalkii yaa buray uu dadka isku tususaayay keliya, ee istususkii laftiisii baa loogu goodiyey qofkan. Marka istusus buu sameeyey, camalkiisi waa u buray. Intaa keliya maahana camalkiiha buray keliya arrintu ku joogsan maysee, waa qof dambaabay sababtoo ah cibaadada alleh yuu duul kale la wadaajiyey. Maqsuudku marka wuxuu yahay isku baraarujin la isku baraarujinaayo in xadiidkaani waa xadiid qudsigiye uu ku tusinaayo laba nooc oo towxiidkii ka mid a. Nooca koowaad waa maxay? Waa towxiidu rububiya, rabbinimadii oo alla lagu keli yeelo, iyo towxiidu uluhiya, cibaadadii oo alla lagu keli yeelo. Labaas nooc yaa ku jirta xadiidka. Marka wuxuu usoo daliilsaday shiikhuna waa taas, waa in iimaankii lagu fasiro alla oo la rumeeyo rabbinimadiisi iyo maaragtay cibaadadii uu mudnaa labadaba loo rumeeyo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa in shurakadan la sheegaya aan loola jeedin kuwa cibaadadiibay wax ku leeyihiin la leeyahay, sababtoo ku xaq lagu caabudo ma jiro allah ma ogiya. Haddii marka ay jiraan kuwa cibaadada wax laga siiyo ama cibaadadii waxaan wax laga siiyo kuwa ka deeqtoon oo ka kaaftoon in duulal kale wax la wadaagaan oo qayb lagu yeesho qofkaas la leeyahay ama camalkaas alle isagaa ka deeqtoonaan og waxaan laysla wadaajiyey. Waxaanan garanaynaa midka maaragtay deeqsiga ah ee dadka ka mid ah ee boqorka ah iyo xooggana leh, haddii uu ogaado in qof dadkii ka mid ah uu asagana addoon u yahay, ku karan uu addoon u yahay, waa u diidayaa marka qofkaasi in wax lala wadaago. Alla wuxuu yidhi warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani, yani waxa alla uu noo yeelay tusaale qof dad ay wada wadaagaan, dadkaasuna hadda dad heshiisa maaha, waa dad iska soo horjeeda oo isku haysta, weliba maaragtay dabeecad xun oo akhlaaq xun oo aan cadaaladda ku dadaalaynin, mid isku haystaan, yani nin la isku haysto, iyo mid u nabad galay qof oo saafi u ah, hal yastawiyaani ma siman yihiin ba allow leeyahay? Maya ma sinna. Sidaasoo kale yaani u sinnayn qofkii allah keliya caabudaayey iyo gaalkii duulal badan caabudaayey. Haddii qofkii addoonka ah marka ay dad badan isla yeeshaan, waxaa ka dhaca meeshaa iska horimaad alleh kuwa wax wadaaga isagaa ugu deeqtoonaan badan inuu shirki ka deeqtoonaado, isagaa u mudan. Haddii kuwii wax wadaagay ay ku jiraan kuwa diidan in wax lala wadaago oo dad kale wax la qaybsadaan, dee alla marka isagaa ah kan ugu hodansan kuwa wax laisla wadaajinaayo. Shirkiga alla hodan buu ka yahay. Haddii bani aadamkii ay maaragtay wadaaggaas ay diidayaan,
oo haddii addoon ay leeyihiin ay diidaayaan in lala wadaago alla marka asaga ka deeqtoonaan badan shirkigii. Marka ahlujaaliyadu saasay markay ictiqaadsanaan jireen, ilaahyadu waa ay iskhilaafsan yihiin bay leeyihiin, mid baa maaragtay wax aqbalaaya oo wax iska ogol, midna waa diidaaya oo waa iskala weyn yahay in wax lala wadaago. Reer maka marka macbuud bay samaysanayaan, sanam bay samaysanayaano alla sukiis la caabudo. Ahlu Taif marka midkaas shaqo kuma laha iyagu, ahlu Madiinana sidoo kale shaqo kuma laha. Marka macbuud kastoo la samaystay duul gaaraha iskale oo caabudo oo u jeesta alla, waxaas waa uu ka deeqtoon yahay, shirki oo dhan waa uu ka deeqtoon yahay alle. Wabillahi tawfiiq.